dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa ku baaqday in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka shaqeeya qaababka dib loogu soo celinayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay iyo dardargelinta diblomaasiyadda ganacsiga iyo xiriirka kenya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo soo dhoweynaysay dib u furitaanka hawada kenya ayaa sheegtay in tallaabada ay qaaday kenya tahay barbilowga wadaxaajoodka looga gol leeyahay in si caadi ah laga dhigo xiriirka labada dal. Hadalkan ayaa soo baxay kadib markii kenya ay ka qaaday xayiraaddii saarnayd muddo bil ku dhow duulimaadyada aada amaba ka baxa soomaaliya, taasoo loo sababeeyey khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeyey labada dal ee dariska. Dowladda soomaaliya ayaa dhinaceeda sheegtay in dib u furista hawadu ay tahay tallaabo muhiima oo hore lagu qaaday ganacsiga, isgaadhsiinta iyo isku socodka muwaadiniinta labada dal. Warde Xasan Bulsho TV. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo markastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Qoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500